wasiirka amniga hirshabeelle waxa uu sheegay in saraakiisha ciidanka booliiska amisom ay ka taageereen saldhig militari oo waa saldhig ciidanka booliisku ay ku shaqeeyaan oo laga dhisay garoonka diyaaradaha ee ugaas khaliif ee magaalada beledweyne. Cabdu qadir jakarta yaasiin misray. Magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaaladaas, ayaa waxaa si wada jir ah xariga ama loo dhagax dhigay saldhigga booliis oo laga hirgelinayo garoonkaas diyaaradaha magaalada beledweyne, inuu dhagax dhigay qayb galeen mas-uuliyiin oo ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka amniga, taliyaal ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleed Kirshabeelle, iyo weliba taliska booliiska amisom oo qayb ku leh hirgelinta saldhiggaasi. Waxaana la sheegay in saldhiggaas ay ku shaqeyn doonaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabeelle, si markaasi amniga guud ee deegaanada maamulkaas ay qayb uga qaataan. Taliyaha booliiska gobolka hiiraan, gaashaanle sare Maxamed Macow Xalane, ayaa amisom uga mahad celiyay dhismaha saldhigga, isaga oo sidoo kale sheegay in amisom ay hor hirgelisay, haatanna waxa uu ka codsaday ama afarta xaafood ee magaalada beledweyne ka kooban tahay inay ka hirgeliyaan saldhigyo kale si bulshada ku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan loogu shaqeeyo. Amisom booliis injineeradii loogu talagalay iyo inay meeshaan maaragtay imaantay cabirkeedii dhismeedii howlaheedii ay bilaabaan, waxaan intaas si qaas aan uga mahadcelinaa Amisom booliis. Runtii waxay qabatay wax badan ayay booliiska qaybta gobolka hiiraan amase dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka caawiyeen ayaan dhihi karnaa. Muddo laga jooga hadda 2 bil ama 3 bil waxaa laga furay saldhig qaybta galbeed oo saldhig rugeed weyn ah oo laga furay iyagoo ay dhiseen ay naga caawiyeen inuu dhismo. Waxaa kale naga caawiyaan runtii waxay hadda noogu talagaleen inay ceelal ay noo sameeyaan ay u sameeyaan booliiska. Halkan keliya kuma koobna waxa maanta aan uga mahadcelinayna. Waxay sameynayaana oo hadda qorshaha uu ku jiro baleemka 4 xaafadood qayb ka mid ah in laga dhisi doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in amisom ay kala shaqeyn doonaan hirgelinta saldhigyada la doonayo inay ka hirgeliyaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka hiiraan. Waxa uuna ka codsaday saraakiisha amisom si la mid ah in xaafadaha magaalada beledweyne ama 4 xaafadood ee magaaladaas ay ka kooban tahay ay ka hirgeliyaan saldhigyo si bulshada ku nool xaafadaha magaalada beledweyne iyo ciidamadu ay wada shaqeeyaan. Saldhigga halkan laga sameynayo oo airport ugaas khaliif airport ay nooga sameynayaan oon dhulkan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysa aysan jirin, waa ka mahadcelinaynaa, waa ka mahadcelinaynaa si gaar injineerkan ugu mahadcelinaynaa, si buuxdana amisom booliisaan ugu mahadcelinaynaa. Wixii horey noo qabteen waa soo dhoweynaynaa, waana ka mahadcelinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii allahibo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay 4 xaafadood oo beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay 3 xaafadood oo kale 3 rugood looga dhisaan oo saldhigga way wada hoos timaada. taas codsigaasna waan u dhiibanaynaa, waana mahadsan yihiin. Middii nabad sugiddana horaan ugu sheegnay, iyadana ciday qusayda inay gaarsiiyaan, iyadana jawaab degdeg aan ka helnaan doonaynaa. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda amniga ee maamulkaas ay diyaar u tahay in booliiska amisom ay kala shaqeyso meel alaala meesha ay doonayaan inay ka hirgeliyaan saldhigyada booliis, islamarkaana qorshahaas uu haatan socdo. Waxa uuna amisom dhankiisa ka dalbaday in markaasi ay badiyaan saldhigyada ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. Qaraan difaaca ayaa loo qabtay Dr. Bursaliid oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo ciidanka sirdoonka Kenya ay habeen hore gurigiisa ay kala baxeen ayna ku xireen bartamaha magaalada Nairobi, inkastoo ilaa hadda si dhabaan loo ogaan xariga iyo waliba sababaha ka dambeeya. Warar dheeraad ayaa ka soo baxay xariga loo geystay aqoonyahan Soomaaliyeed oo 2 habeen ka hor lagu xiray magaalada Nairobi, kaasoo ciidamada dharka cad ama sirdoonka Kenya ay aqoonyahankani kala soo baxeen gurigiisa.
sida warku sheegay in ciidamadan ayaa tagay hooyga falanqeyahan arimaha siyaasadda waxayna u sheegay inuu xabs u yahay una soo raaco laba habeen ka hor xalay la ahayd habeenkii labaad oo xabsiga ku hoyday magaalada Nairobi waxaa xalay ka soconaya dadaalladii ugu dambeeyay ee la doonayay in lagu sii daayo Dr. Ibrahim Farax Bursaleed walow ay u badan tahay in maalinta Sabtida ay soo socoto maxkamad la soo taagi doono xubno ku dhudhu qoyska ninkan xiran ayaa warbaahinta Soomaaliya waxay u sheegeen in durbac ay qabteen qareen difaaca Dr. Bursaleed ayadana shaac ah ayadoo aan sharciga aanu ahayn wax ka badan waa sharciga uu dhigayo in wax ka badan farilaatan saxiib usul xabsi ku sii jiri karin sababtaasina awgeed loo qabtay qareen difaaca sida maalinta Sabtida ah maxkamad loo soo taago lama oga sababta rasmiga ilaa iyo hadda ka dambeysa xariga aqoonyahankan waxaase jira tuhmo la xiriira hadallada uu ka yiri xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo meeshii ugu xumeeday maraysa dhinaca kale mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo xildhibaan Zakariya Xaji Cabdi waxa uu risaala u sheegay ama dowladda Soomaaliya oo ku dhaliilay in ilaa hadda si toos ah kaga hadli laadaa falalka guracan talaabooyinka foosha xun ee Kenya ay ku dhaqaaqayso waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso xeerka caalamiga ah iyo nidaamyada ay wadamada dariska isticmaalaan laakiin waxa uu sheegay in Kenya waxay ilaahay tahay xadgudub ballaaran oo ay ka soo gudubtay wixii hore lagu heshiiyey dowladda Soomaaliya markii ay u dhaqaaqo weyday waxa Kenya sameynayso Kenya muxuu ahaa ilaa meesha ugu dambeysay soconaysa inaan ciidamo iska dhicinayn ba aragtay muxuu ahaa tallaabooyinka loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaaddo waxay ahayd sida hadda ka hor bayri inay intay sameyso in la u geysho dad Soomaaliya hadda xirtay dadka Soomaaliyeed ee taladanka ku mari jiray waxay tiri ma soo mari karaan dalkayaga ma soo geli karaan kiisasiin mayna dabcan waxaa inay gargaashato dalkeeda ma walba dalka su-aasha kale laakiin anaga tobanaankuna kenyaatiya joogo ka shaqeysa wadanka shirikada leh oo ashkhaas leh qaar sare iyo ka dhistaano qaar ganacsi ka hayaano ayada economigeeda iyo dhaqaalaheeda ayaa ku faa'iido ugu jirta inay noo jidda anu waxba kama qabo hadda anuu kii awal baan muxuu ahaa naas ka moogeen mugta kaayadan ugu filan oo naga ka fiican oo ka khayraad badano ayaa idinan aamino wax halkaa la geliyana halkaa in la geliyahay sababta soomaaliya u deglaadahay sababaha soomaaliya u deglaadahay mid ka mid a ugu weyn weeye dhaqaale xumada iyo dadkii soo xun kalsooneen dalka maal gashan runti waxay sitaa dowladaha wax dhigato ama dowladaha muxuu ahaa guriga ka dhisato sababaha ugu weyn bay kamid tahay haddii inta hadda kenya joogta ay halkoo runti yimaadaan maal gashan lahaayeen oo saraha ay ka dhisanayeen iyo ganacsiga xagga ay ku wadaan ay ka samaysan lahaayeen meelo badan oo dalka ka mid ayaa degi lahaa dhalinyaradu shaqeeyeen lahayd ma garatay dadka jaamacadaha ka baxay anigu marka inay dalkeeda diido wax muxuu ahaa wax weyn ima ah xildhibaan Zakariya iyo kaasi ahaa oo nala hadlay kana hadlaya falalka kenya ama tallaabooyinka kenya maalmihii ugu dambeeyay qaadaysay markana wararka kale soomaalida ka baxsan hadaan eegno midowga afrika waxay meesha ka saareen xubinnimada dalka suudaan waxayna sheegeen in dib loo soo celin doono ilaa inta laga heli doono dowlad rayid ah abi axmedna wuxuu dhan xadinayaa dhinacyada isku haya dalkaas suudaan ra-iisul dalka ethiopia abi axmed ayaa maanta jimcaha waxa uu booqan doonaa magaalada Khartoum si uu u dhaxdhaxaadiyo hoggaamiyasha militariga ee talada haya ee dalkaasi Suudaan iyo waliba SBS iyo kooxaha dibadbaxyaasha ka wada sida ay sheegeen ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ama ilo wareedyo ka tirsan safaaradda Ethiopia ee Khartoum. Ilo wareedyadan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Abiy Axmed uu la kulmi doono golaha militariga Suudaan iyo SBS iyo xoogaga xorriyadda iyo waliba isbeddel doonka inta lagu guda jiro booqashada halka maalina. Dhinaca kale isla golaha ammaanka iyo nabadgelyada ee midowga Afrika ayaa Suudaan ka hakiyay xubinnimada dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ururka inta dowlad rayid ah laga soo dhisayo dalkaasi. Golaha ayaa go'aankan ku dhawaaqay kadib kulan
ay xubinimada golaha amaanka xubnaha golaha amaanka ee midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ay go'aankan ay ku soo saareen. Go'aankan ayaa ka dambeeyay kadib markii dhawaan ay sare u kacday rabshadaha dalka Suudaan iyadoo ciidamada amaankana ay todobaadkan bax ay direen dad ka badan 100 qof oo ah dibadbaxyaal dhigay dibadbaxyo ka dhana militariga Suudaan. Militariga ayaa afgembi dalkaas kala wareegay hoggaamiyihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al-Bashir. Ugu dambeyn Al-Bashir waxa uu ku jiraa xabsi ay dhigeen ciidanka militariga. Inkastoo Suudaan weli ay ka dhaceen rabshado iyo banaanbaxyo dadka ay dhigayeen ay ka soo horjeedeen taliska militariga ay mar kale dalkaasi la wareegay.